كسود وهذا وركي ودم بيور باهنت على نسيد ميديا حاجة حساسية يان كلو وذاك يا فضلا سبسكرايب صار قيبتين يوتيوب كي على نسيد ميديا سيدو كلا سوفل وجريد بيج كينا حاجة حساسية يا صباح يا خلاف حوجا أو كده حقر حي وزير فقي يمدح وين حسن شيخ محمود هساء هاتي بنان كيالا كينا وحياوها إسكو هايستان حاجة حساسية يان كلو وذاك يا عبد الله أحمد مؤمن أو أهورية سوين أفلن قيا أرمها قرصون أي حسن شيخ محمود إيو فيلا صوماليا أيا بنان كصور دقي وحا يسكو هايستان وريا عبد الله أيا وحا ويري حسن شيخ محمود فصص فخي خلاف دوانها لقريني أي أو دحي حسن شيخ محمود وزيرك أرمها دي بدا أيا حد بنان كيميت مورن كان يو قيب أهان كبلاوضي قيب سيقال لعاكتا كسو حروتو مشاريع دا لكالة تورتو أيا وحا سيكور ديا لبا الرماد أو قدال كسو بحي وزير الدولة وزارة دا الرماها ديبادة علي بلعات أو مدد دير بأها قعن يرا حسن شيخ محمود أيا مركي لسو مقا عاب فقي أوسو عوضي حسن شيخ محمود وحونا علي بلعات دالبادي إن مدح تويدا لو بدلو سبب اللي حريرا إن فقي أوسان مرنبا لشقاي كارين واسيدا وهذا الكاودي وريها warqadii fadeexada ahaa ee ku saabsanaa xiritaanka xafiiska qaramada midoobe ee Soomaaliya ayaa sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigtay fursad uu ku eedeeyo Mr. Faqi madaxweynaha ayaa dhowr jeer xubno beesha caalamka ah uu la kulmay u sheegay in warqada 9kii May ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ay ahaayeen kuwa u gooni ah wasiir Faqi balse uu isaga faray in la saxo oo 10kii May mid kale lagu bedelo go'aanka uu ku amray inuu wasiirku soo saaro taasi ayaa ka dhigan khilaafka heerka uu gaaray safarkii Oslo Norway wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud liiska ka reebay wasiir Faqi waxayna ila diblomaasiyadeed xaqiijinayaan in khilaafka labada nin oo marka wada tirsanaa kooxdii badbaado qaran oo hadda sii kululaanayo isla mar ahaantaana meel xasaasi uu marayo Cali Balcad oo wali kalsooni weyn ka haysta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa todobaadkii hore ku guuleystay in matalada Soomaaliya ee bulshada bariga Afrika loo magacaabo isaga kadib markii madaxweynuhu amray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu warqad qoro loona diro xogayaha bulshada bariga Afrika oo wili Soomaaliya si buuxda aysan xubin uga noqonin ayaa marka la dhameystiro laga heli karaa fursado mashaariic waaweyn waana sababta Xasan Sheekh Maxamuud oo booskaasi u geystay Cali Balcad dhanka kale fila Soomaaliya ayaa hadda qaadatay mas'uuliyadda diyaarinta shirka qurba joogta oo dowladda qadar lacagtiisa ay bixinayso waxaana fila Soomaaliya ay u dirsatay Cali Balcad si kastaba ha ahaatee wariyaha waxa uu leeyahay Cali Balcad ayaa kalsooni buuxda ka haysta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si kastaba ha ahaatee wariyaha waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Mr. Faqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud arintooda waa ay sii xumaanayaan maadaama in muddaha ay saaxiibo ahaayeen si kastaba ha ahaatee wixii ku soo kordha khilaafkani dib ayaad kala soconaysaa calansiide Somali TV geesta kale Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo ka digay qorshe uu Xasan Sheekh Maxamuud ka damacsan yahay xiisadda Itoobiya xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa ka digay qaabka loo galayo wada hadalka la sheegay in Soomaaliya Itoobiya uu uga furmayo magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga wuxuu ku dooday in go'aan qaran laga qaato qadiyadda Itoobiya kaas oo lagu cadeeyay qaraar ay ansixiyeen labada gole ee dowladda Soomaaliya balse hadda uu garan la'yahay waxa isbedelay go'aanka lagu diidan yahay heshiiska is-afgaradka ee dhexmaray dowladda Itoobiya iyo maamulka Soomaaliland wuxuu ahaa mid qaran oo xukuumadda labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiinta mucaaradka oo dhami isku raaceen ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur oo qoraalkiisa ku sheegay in isbeddel uu ku yimid go'aankii dowladda Soomaaliya oo ahaa in wada hadal aysan la geli doonin Itoobiya ilaa ay ka laabato heshiiska ay la gashay Muuse Biixi Cabdi sidoo kale shuruudaha qaraarka ay wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen ayaa dhigayay in wada hadallada lala galo Itoobiya uu dhici karo markii ay aqoonsato madaxbannaanida iyo wadajirka dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed waxaa muuqata in uu isbedelay go'aankii xukuumadda ee ahaa in aysan wada hadal fool-ka-fool ahay la galeynin Itoobiya ilaa iyo inta ay ka noqonayso isfahamka aqoonsanaya midnimada wadajirka iyo gobonnimada qaranka Soomaaliya ayuu qoraalkiisa sii raaciyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame sidoo kale xildhibaanka ayaa dalbaday in madaxweynaha Soomaaliya oo hoggaanka u ahaa hawshaani qadiyadda Itoobiya in uu ballaariyo talada ku aadan arrintani ee uusan keligiis isku koobin waxaa kaloo muhiim ah in la cadeeyo sababaha keenay in isbeddelka mowqifka xukuumadda uu yiri xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha wasiirada